وأنت واحد رجينا إن شاء الله تعالى إن الشركة هاوش هاي نقطة برضه وتقيم في دراسته هاي هل كان ما أنت كسوق وقبول دوم تشتغل عنده وبدأ سوس عطي بيش السوس عطاه دي الله يلاه الرانت إذا أنا شقظة بلو جيدا لقود قرد دونه هذا هو ما أنت هل كان الوحي يوتشو نا بالغيب تاع حسابات كاين لفريش شركة دا كوجل يستين أي سميان دراسة دا وجوه الرئيسة إن شركة دا سوء عصدي وشركة دا أنا أنا أقول لك أنا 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 qorshaha lacag ma ila gaga baxay ama qarashka meesha sidoo noqonay waxaynu hagbad baynu dhigan kareynaa markaas soo daan banka inuu nagu caawiyay maanta inuu ino sameeyo feasibility study waxayna tii lacagta inaan soo waayeen oo wadadii lacagta way dhowdahay wadadina inay dhismaysay ila tahay wadadani waxay waxtar weyn u leedahay 100% konton Soomaaliland gobolladeedii inay ka xigan wadadan ay u tahay marin imikana ay ku tahay dib weyn taraag ay ku galaan oo marka ay imanayaan burco ka imanayaan hargeysa imanayaan waxa ku jira 100 kilometer oo saayid 100 kilometer waxa weeyaan haday dhaqaale noqoto iyo haday waqti noqoto saayid kugu jira oo maanta haday intan iska soo dhawaato wadadu ay suurtagal noqoto in gobolada laga soo shaqo togo qofku hargeysa deganaan ka soo shaqatay karo markasta oo aanu aragno xukuumadda iyo dawladda oo shaqo wanaagsan wada anagu waa ka qayb qaadanaa mucaaradka nagu yaro ogeydeen laakiin meel kasta wax wanaagsan ka socdaan goob joog baanu ka nahay waana garab istaagnaa hadii aan la idmaa farxad bay idinoo tahay inaanu ka qayb galno kulan daahfuran oo lagu bandhigayo qandaraaskii qaybta lacagta ee lagu talagalay study-ga ama feasibility study-ga daraasadda la sameyn doono ee Hargeysa oo weyn ee burco wadada isku xidhaysa aan taamanta inaanu marakanahay oo markhaati kanahay ayay idin muujinaysaa aad iyo aad oo hadal ma dagayna cid kasta oo danaynaysa mashruucan فلنتيسا يو فرسمدي سبا وكوكا هاي بانجيغا افريكا ديفلوبمنت بانك ان ماركا كل ما توحى فيلا يعني انت هاي ونجب جبو مرادي في تبلتي ستيك لسماين يو اد بي يعني ان وهم بليين يا ان وانا سولوين يا هاي اللي هي كشقي رونتي اسكحل ساري runtii afartan hay'adoodii afartan shirkadood ay ku guuleysteen waxaan leenahay shirkadii ku soo baxda Allah idin fududeeyo hadaan nahay xildhibaanada eriyada ka soo baxay oo kamid ahay daad mulariyo tog dheer waxaanu si fiican u mugloo uga qayb qaadan doonaa wixii tala ah iyo wixii buubaaba ah iyo wixii wacyigelin ah iyo wixii toosina iyo wax kasta oo nagala gudboon shirkadda ku guuleysatay injineerada iyo wasaaradda ku shaqo kale iyo dhammaan xukuumadana adban soo dhaweynina waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynina wadada isku xiriirin doonta ee horumarka dalka ee qayb ka qaadan doonta ee isku xiriirin doonta Hargeysa ood weyne burco aad iyo aad baan farxad u dareemina waan soo dhaweynina wixii hawlaha maalinka maanta ama tabataaba ama wacyigelina waan insha Allah taala ka qayb qaadan doonaa maanta waa maalin taariikhi ah وأنا ما أنا آذي آذ أنا كل فرحات قارة يقوله ما دام أنا هاي دوقي الدقمة وضدر لي بدن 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 لسوا هذا الهي سوى سعتي أنا ما أنت شو هذا طب صن تود فرحات قارة ما يلا ذو أنا دتك مول هاي وحال كان كعطينا يا إن ترى سايت هاي عدد كي أنا سوق بني وحنا كقرا كون عصنا هاي نتيجة أي سو صار يان خبرة وأنا كم هالسنتين ما قاعد هو يان عمر موسى علمي وحنا كسعودا شركة الصبا marka wixii aan soo qornay taas weeyaan ee tagasku iyadna waa sax ee dhamaantii aad baad u maasatay waana ku qanacsanahay shaqada qabateen inta dambe ay kulay war rajaynaa guusha insha Allah in xaqiiqo noqoto
بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد حاشي وحن قصة على شركة ستوري انترناشنال أنا هو لوكال فتشار عين شركة لوكالة على آيلس جروب شركة هان بروسس كانسا مسؤولين تلقوا هري شاقين بروسس فيروها وانا سعني قيمة أسوق بسينة وقيمة هي أنا أسوق بسينة إن شاء الله بروسس كتبنا مسؤولنا فين أقوله نقول In Hargeisa branch, country, my position is country director. This amount is including any tax. Okay, including all tax. Yeah. Yes. Ugorin waxa sharaf ah inaan maatan kala soo qayb gashaan furitaanka marxaladii labaad ee qiimeynta shirkadu ay soo gudbisteen oo ahayd mid soo socotay oo ka horeeyay qaybtii hore sida maareeyaha iyo madaxa مشروعه أي هريد كشرحين تنا أي قادنا سو مدير كوبان ودد نسكح ده هرجيسة ود وين يبرعه وود أهمية وين له قرن كنا وود الله بعد إدارة كان غن سبارة كم تشيل هري ود الله مية أو مرتا قبل داس حد كي توبي أودو تاسو عيسى هري دون تا يسوع قدرتك جديدك وقتك iyo yareeyso shilalka ka dhaca wadadaas jaamka noqotay berberasi marta sida daraadeed hadaanu nahay xukuumadda gaar ahaan wasaaradda gaadiidka oo aanu wasiirkeedii ahay waxaan naga go'an inaan kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka aan qayb weyn ka qaadano gaar ahaan wadooyinka sida tan maanta aynu u fadhino tani waxay daba socotaa tii hore ee bangiga African Development Bank uu bixiyey ee ahayd low yaacado fardaha buurame taas oo muddo dhow faceskeedii hore la bilaabay doono tan ay daba socoto dadka waxaan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliland inay ku bishaareystaan tanna inay daraasadeedu ay bilow tahay inta bilowga lagu jiro muddadaasna la dooni doono lacagtii ku bixi lahayd iyo qiimihii ay qaadan lahayd